كدي مركي ماير كدي مدى بورا ما محمد حسين مايراني وقبي أهابا وبربورية إسلامر كان أو عقف قليي دول أو قتل مامي إن أي هاي دول دنقودة هاي شيء أهل ذي دول كاسي لها أي ما تمر أي ورباهن تكلها ليين مقالة بورا ما وحا أي شيئين إن دول كاسي لبربورية أي إيقل هايين إسلامر كان أي شرع دراهين oo ay dawladda hoose awood u adeegtay isla markaana ay dhulkoodii burburisay dadkani ayaa waxa ay wateen faylal ama dokumentiyo ama sharciyo dawladda hoose laga soo saxay kuwaasi oo maamulkii hore ee degmada Boorama u soo saxay marse maamulka haatan talada haya ayaa iska indhatiray sharciyada iyo faylashaas ay dadkaasi wataan taasina ay keentay in dhulkii dadkaasi ay lahaayeen gabi ahaanba la burburiyo dadka iyagu dhulkani laha oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay xukuumadda ugu baaqday in ay arintani soo farageliso waxaana ay yiraahdeen dadkii laga dubiyay ee xeefka lahay laga iibshay dadku way naga iibsadeen dadkii inaga dumeen walba faylkiisa xaqaato maxkamadda ka furto hadday jirto dad kale kala xalinayo haddaan la xalinay kii dumiya u doonto una dawlad jirto haddii ma hadii dawlad u dhaxaysanay walba faylkiisa hantidiisa ha qiimeeyo maxkamadda ha geeyo ha furto ku dacwoodo xaqiisa doonto 42 ka sanadood ma yiru joog barasta uu joogay dawladda oo sawir dhisnay hadda la wada tarad uu la soo mariyay ciidan iyo military la qoodo waa wax naga baxsanay oo weyn ma taas waxa weeye dhulka aan joogno guryaha dhulka laga dumiyay iyo jagooyinka la dumiyay waxa weeye mad bilaadan baa iska leh dad baa iska leh saddex jeer baa la sii kala iibsaday saddex jeer ayuu idinku sii kala marayaa dhulka qaarkii haddana iyada oo nin walba faylkii haysto oo sharcigii leba cagaf la soo kaxeeyey waa lagu duugay ummaddii dhulka lahayd wax laga weydiiyey haba yaraatay ma jirto haddii danguul la doonayo dadkoo dhan baa u siman magaalada yaal iyo beeraha magaalada iyo koonayaasheeda u siman cid gaari uma suntana aqbalina mayno waxa weeye ummad bil'aadanka wixiisa sharci wixii sharci baa lagu kala socdaa iyo cadaalad xoog waxba laguma kala xalaashado iyo hadday wasaaradda daaqiliga tahay waa in lagu qaadaa kiiskaas laakiin farsamo kale gaar oo reer ku socota waa afar beerood oo reer xamada waxa laga doonayaa in la burburiyo oo la qaato la doonayaa waa afarta beerood reer xamada kuwa reer ka xiga ay kuma jiraan kuwa dadka kale kuma jiraan waa cid gaar oo dan loo leeyahay waxaan leenahay ha soo gaaro wasiirka daaqirigu weeyaan waxaan wax la aqbalaya ma waxa weeye bada saabkuna waa inuu sida degdeg ah u soo galaa waa inuu maarta hadduu mas-uul halka yahay anuu maarin odhan la hadlay ilaan yoomana hadanu maqan yahay waa inuu si degdeg ah u soo galaa nin walba seeskiisi iyo halkii wixii si ah waa inuu ugu celiyaa geesta kale waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay maayarka magaalada Boorama si aanu wax uga weydiino arrimahani waxa ka jira ayaa ku jawaabay isku soo wada duubo ilaa iyo haatani macada halka ay arrimahani ay sar ka dhigan doonaan waa nuux kadiye telefishinka caalamiga ee Somali Cable magaalada Boorama.